hoos u dhac xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa gilgilay waddanka Jabuuti, iyadoo uu yaraaday adeegsiga badeecadihii ay kala soo degi jirtay dowladda Itoobiya oo ay si weyn ugu tiirsanaayeen. Madaxweyne Geelle ayaana waxa uu sheegay inay dagaal gelayaan diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo dhowaan unay ahayd markii uu dhambaalka u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Hase yeeshee sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen aanu ka helinin wax warcelin ah. Haddaba waayo cidda ay Jabuuti la gelayso dagaalka diblomaasiyadeed. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Hoos u dhaca dhaqaalaha waddanka Jabuuti ayaa si weyn loogu hadalhayaa warbaahinta, iyadoo oo kaliftay taasi inuu ka hadlo madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinimadii shalay ahayd dafiray inay waddankiisa ku yimaadeen hoos u dhac dhaqaale iyo caqabado dhinaca badeecadihii lagala soo degi jiray dekedda Jabuuti. Geelle oo iska fogeynaya in diblomaasiyadda isreebreebkeeda looga guulaystay ayaa waxa uu sheegay in aan wax hoos u dhac ah oo saameyn ku yeeshay dekedda Jabuuti jirin ee badeecadaha iyo sidoo kale ganacsigu uu u socdo sidii caadiga ahayd. Hase yeeshee dhowaan dhambaal uu u diray waddanka Itoobiya ra'iisul wasaarihiisa Abiy Axmed oo uu kaga dayrinayay hoos u dhaca dhaqaalaha ee waddankiisa soo food saaray iyo guurista waddankaasi Itoobiya ee uu soo wareegayo dekedda Berbera oo haatan kor kac ballaarani uu ku yimi sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen xogogaal, ayaa salka ku haysay doonista rajo ay u muuqato haatan inaanay rumoobeynin. Jabuuti oo ah dal yar ayaa dhaqaale aan qiyaas lahayn waxa uu ka soo geli jiray badeecadaha ganacsiga ee ay dowladda Itoobiya kala digayso dekedahooda. Ganacsiyada ilaa iyo haatan ka soo wareegeyna waxaa ka mid ah shidaalka oo ka digi doona marsada caalamiga ah ee Berbera haatan wixii ka dambeysa. Guud ahaanbana ganacsatada Itoobiyaanka ah ayaa waxay u soo jahaysteen dekedda Berbera oo ay haatan u arkayaan inay wax isku darsadeen Soomaaliland. Madaxweyne Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu daaha ka rogay in aan wax hoos u dhac ah oo ku yimi waddankiisa dhinaca dhaqaalaha aanay jirinin, hase yeeshee ay gelayaan dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan, kaasi oo ay ku ilaalinayaan sharafta iyo sarreynta waddankooda. ilo wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan ay xogogaal helayso inuu wajigabax kala kulmay Ismaaciil Cumar Geelle dhambaalkii uu u diray ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo uu akhristay hase yeeshee aan wax jawaab ah ka soo siinin, iyadoo oo nuxurka waraaqdaasina uu salka ku hayay isticmaalka dekedaha Jabuuti ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale joojinta heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan waxba hakranin tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay isku hortaagi lahaayeen heshiiskan isafgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, balse waxa ay kala kulmeen guuldarro siyaasadeed taasi oo uu dhagjaro qusin waayey. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ay cadaadis xoogan ku saarayeen inuu kala hadlo heshiiska Soomaaliland uu la galay magaalada Muqdisho siyaasiyiinteeda uu horkacayo Xasan Sheikh Maxamuud. Sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, dagaalkiisa siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayaa ku wajahan Soomaaliland iyo sidii uu isu hortaagi lahaa heshiiskan taariikhiga ah ee uu ku luminayo dhaqaalaha badan Itoobiyana ay kaga soo wareegayso adeegsiga dekedaha waddanka Jabuuti, iyadoo oo saameynaya culays xoogan oo dhinaca dhaqaalaha haatanba uu waddankaasi dareemay. Madaxweyne Geelle ayaana haatan u qalab qaatay dadaalladiisii diblomaasiyadeed ee kama dambaysta ahaa, kuwaasi oo rajada lagu qabaa ay yartahay in Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskooda uu ishortaago ama si ay wax iska beddelaan oo ay Itoobiya dib ugu noqoto adeegsiga dekedaha waddanka Jabuuti. Hoos u dhaca dhaqaalaha ayaa xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda Afrika waxa ay sheegayaan inuu sii kordhi doono maadaama oo ay dowladda Itoobiya u soo wareegayso marsada Berbera ee sii kulaalaysa marin biyoodka muhiimka ah ee badda cas, taasi oo haatan samaynaysa koboc dhaqaale iyo dhinaca ganacsiga.